قسمها الدقة مقالة مقدسة أهنا قدومي كحوين كوبادة قولك بنادر عبدالقادر محمد محمود عانبوري أيا بوكانين يكودا عمقاري هوتيل أفريقو بغد إسبتالك الدكتور أولا قبا حنانيو يسوي إيبا وقبري إنو سيو عافمات تامها انت اللي ماتنا سمري إيمان إيبا كسي إهلدو دي وحونا حسد داوعيدا قار هدي وحلقا قبوما يدالك الدبديس اللو قاديو لانك كلا قدومي عانبوري انتو أو كرميل كمري بوكانين إسبتالك كجر وحو لكل محلدمان هوري حسين عرالة عدان أو دوان قاري أوسا قرح للا بيكسد كل داوع ما إساقي محدين عن سعفرة كاسي أو كلاشة كاسي سيدة أي وحو قاريت وحان صوربه وغناي أنبغاشة كنا من إسبتالك أردوغان أو أي لسوق جارسي وقتي وودن بقرحي كدعي هوتيل أفريق runtii aan aad uga xunnahay runtii dhibaatada meeshaas ka dhacday iyo ummadda ku baabaaday iyo ummadda maartay ku dhimatay dadkii ku dhaawacmay iyo hantidii ku baabaaday intaba marka waxa hadda ugu daran oo ku jira laba qofood oo xaaladooda runtii ay aad u adag tahay oo ay suuragal tahay inay u baahdaan in loo qaado dibadda marka وحن إن شاء الله تعالى كود ذلك دونا وحي أن لقبن كرنو إن أوراد إنه إن شاء الله تعالى سيدي دقدق لوجه لها إن مارت لوجا ذو دبدا أنت حدا عن إسبتال كأوني مذي وقرحي قدم بي أفريق دتكي كدا وعمي أو أي لبضع سيق فود قدرينهين ينن بالنيرة أو رنتي داو كسر جاري علاشة السجنة حدا أنت هراء ودا ماي ويرفع عنيهي الحمد لله waxaan taasi u direynaa dhamaan dadkii halkaasii ku geeriyooday dadkii ka geeriyoodeen oo runtii ay dad badan oo mas'uuliyiin oo ummadan wax badan taray una diyaarsanaa inay wax badan taraan ay kamid ahaayeen marka dadkii ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ay soo bogsadaan oo kuwan hadda aan soo booqanay ay ugu dambeeyeen oo kamid yihiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay u soo duceeyaan dadka walaalahooda ee runtii aad u dhiban waxaan sidoo kale soo booqanay xildhibaan Caraale oo maalin dhaweed dadkii la qarxiyay kamid ahaa oo runtii soo bogsaday si wanaagsan u soo bogsaday xaalkiisu aad u fiican yahay runtii dadkii ku dhintay weerarkiisa Allahu naxariisto ilaa saddex qof oo ku dhimatay isaga iyo nin kalena waa ay ku dhaawacmeen marka xildhibaanka oo runtii annaga aan aad uga naxnay dhibaatada gaartay aadna ula niyaxmeen hadda xaaladiisi aad bay u soo ronaanaysaa aad bay u fiican tahay Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho